لكن وان سوو دغالا نبي صبحي دوورق بغادا ليدا ايو تليغو تاهيغا ها خاو با حق له اون سينيا فرتيدا سيدين ابانو هيانو كلميه كلميه وادي اركايا وسو نقنيا دبا سنق هندراب لوما باهنيو وحان كورسونا كلميه هورتا واخ بدن ما كو دورناي ما دحي كرنو انتاسن كوسو كورنا هورتا اد هان وحان اوغو سيو تا واد اركاي انا مغعا عبد احمد هرسه عبد احمد او ان لبد حسب قرن سامانت له ان ودنيه كلميه كبد غريسا حسبك ودنيه بل غرسه انت هاغرسني مركا حسبك ودن مخد كو دورت اسبدل عسبان دورنا صاحب دليرتي ودن كان هي سوق كشقيسن جري واهن كغبتي هلكا كقرابه جري وحان كو اسبدل عسب او اين دورنا inu ilaahay ina ku guuleeyo ayaynu rajaynayna sax ma garatay waan taagarinaa waan barbar taagannay ahnay kulmiye aanu codaynaa waligeena kulmiye aanu codayn jiray xisbiga aanu codayaana mana dhaco aad faatiis Soomaad garan wadankani madaxweynaha Muuse Biixi ayin baan ahayn karaya waa ay qalqaaliba dadkii noqdeen marka Muuse Biixi baan ahayn karaya anaga wuxuu ogaan ogsoowada magaca ani Cali Maxamed Aliga Cali Maxamed oo ana wadan iyo kulmiye kabad guris ee kulmiye aan ku darad deewum chaayim saadale wanna adag oo tan ku soo argamaysan oo inta kale dadku qurbaha iyo dibadaha meel walba ay tagaan ninka wadanka markii kuma bixil mar buu xablankiina shaytan u shulaa maqan markii wadanka ku soo noqday tani wadanka ka carayo diyaarad ka raaciya dooran wadan iyo kulmiye keebad codaysa wadani ma codaynaya had ku doortay taa waa yaragnimadiisa aqoontiisa iyo maxay ahaatay daljacaylkiisa baan ku doortay insha Allah markaa iminkana way cadday inuu soo baxayo waxa ka rajaynayaa inuu maxay ahaatay markuu soo baxayo xilka qabto ee uu kursiga qabto inuu dadalku sidan dhaami doono niyo ogu soo dhawaaday magaca xasan absaa xasan oo weer keebaad jacaysay oo wadani kulmiye inaad u codiso arda walowda nimo ismiin waad garatay laakiin war soo dagaalay nimo soo bixi dawal qabagaada leeyda ayu tani ku taheega ha sagalkii sheekh bolde maabiya dibta loo shubeynaa wani kiina wad ku soo dhawaal waan ku dhawaalala magaca maxamed axmed jilaal aan anaysana dalmar een maxamed oo wadani kulmi kabaad gudisa doorashada anuu kulmiye raacsan laakiin waa iskumid labada xisbi in la qabyaaladeeyo iyo in la buuqo iyo in wax la burburiyo midna maaha wadanka habnigiisa hala ilaaliyo dadku waa wada walaalo marka wax la siiraa raaca kale ma yaalo nin walba ka dooqaag iyo noocde ku soo dhawaal waan dhawahay magaca guuleed sax guuleed wadaniye kulmiye kabaad gudisa doorkan waa wadani sax marka wadani maxaad ku doortay waxaan ku doortay inuu isbedel buuqa انا مركز بدل ما كان لا يسبدل حس بدله وحس بدله يا ددكي يا امتي يا فكركي با 14 سنه كلمه نسو مامولي 14 كا سرو فكركي يا هبدقنكيسي واخ كدوان بينو اركينا رغونا رغي ماها فكركونا فكركي ماها شنو وخوغان ودوي والله مغعا اميره اميره يا وطن يا كلميه كبد عودانسا كلميه كلميه مخا كدور والله وحياه بدن هرتي كو وا نينكا دي hadii la eego herkiisa burigii hore iyo hadda saytay isku mid maaha wani ka waxyaabaha badan noo taray deecir horta ma kulmiye horta wax badan ma ku dooranay ma dhigi karno intaasan ku soo koobnay horta aad ahaan waxaan ugu sii wataa waad arkay marka xalay jiro joog insha Allah sabab ku soo wataa xogal ku soo dhawo oo ku soo dhawo oo ku dhawo walaal magaca Cabdiqani Farax Cabdiilaah Cabdiqani yow een keebaad jacay een wadan iyo kulmiye inaad u codayso anigu niyo isbedel doon maalay marka leedahay isbedel doon baan maxaa maxaa isbedelay dadalkii dadku way isbedelaya xisbiga wax cusub loo baahay xisbiga daba sanoq handaraab loo baahniyo waxaan ku dhisoona dalku inuu de aan siyaasadeed iyo shaabo la doonayaa inuu wajiga cusub yimaado marka leedahay wajiga cusub xisbigeeba doonaysa inaad u codiso anuu wadan aan u codaynayo waxaad ku doortay waxaad ku doortay dalkii dadku way doonayaa ya waxaan ka bedeli karaa siyaasadda Soomaaliya ee waqtigan haa tilgu jirana u baahay een soo dhug soo xogaal walaal waan ku dhawahay magaca hodan baa lay dhaawala hodan ay wadan iyo kulmiye kabad codaysa falaasayga muqataba kulmiye aan u codaynaa aniga marka kulmiye maxaa ku dooratay waxaan ku doortay de Muuse Biixi horta de waxaan tan yiraahdo horta waa halyay ba oo tan ku soo halgamay wax badan buu soo qabtay marka adigu de lama tirin karo laakiin kulmiye aan u codaynaa aad dadumaa santa adiga aan hadal iyo kulmiye kulmiye waxa maxaa ku doortay waxaan ku doortay dalka iyo dadkaba daacad buu yahay dalka iyo dadkaba daacad buu yahay marka xiga maanta haday qaraarato ninka ila dhimaraya iyo ninka diyaaradiga ka boodaya deemirkan dooran kara ninka caruurtiisa ila joogto ee gurigiisa degan ee dadkiisa ku nool ee horana igu soo dhintay maanta ila dhimaraya iyo ninka banaariga ga dhaqaaqaya ee ninka cadawga ee aan dhacabahay ii raacaya
كيبان ودمان كرا كيبان سعد كسيدي كرا كاوم با حق له اون سيره يا فرتيدا سيدد عقب انو هيانو سيدد عقب هيا والله وبالله وطلله هيا غورغاي غبيتا لا سوماد غران قابلكاي غوا كن حدا سو قاد كرا حدا هيا دو ماسن ما فهمتي هيا دو ماسن مركا وخان ليه كاله دلك نيكي نعبو ها كو دالنت ان ما متخاف سميستو مر باي دنتي مر لباد ما دميستو dad ba ka ciida ka badan malaayiin shilin dhulka dhiga loo shubaya walaahu waray haysta wasiin in aad dalkan qaadanayso ilmaysaaqa dukan nool yahay xamarna dooni maayo oo dadkii dalka sida ka dhigay diyaarada ay la dhacayay ee ugu geeyay Ethiopia maanta iga meelayaan iyaguna wanaag iyo walaalimo Soomaad garan dalka kaadida loo soo cabay ma maqashay Arabiya markii argaysa laga waayay kaadida iyo casaata la ka badeeyay dadkaasi cod ma siin karnaa dad kale xamar cod ma iga helaysaa waa maya Soomaad garan ninka ka dambeeyay farmaajo ee ka soo biyeeysta la soo biyeeyo ee ku shibashada iyo ninka maxaa ku dhaamay jaahidka ee gurigiisa jooga arurtiisa joogto taa cidka uma wada helayaan ilaa Allah xubixa aad u maasad.